dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo dalbaday aqalka sare cabdi xaashi in lala heshiisiyo islamarkaasina sanantara xooggan adeegsaday. Wadahadal u bilowday madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada golaha aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii uu furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka soomaaliya 6 June ee bishii lasoo dhaafay, islamarkaasina madaxweyne farmaajo aad loogu qayliyey, islamarkaasina firimbi halkaasi laga dhex daaray. Dhowr qof oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa warbaahinta qaar u sheegay in xildhibaano kala taabacsan guddoomiyaha cabdi xaashi cabdullaahi iyo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ay wadaan dadaallo xal loogu raadinayo muranka labada dhinac oo shaqadii baarlamaanka saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaasina in muddo ah laysku dayay in la furo islamarkaasina filla soomaaliya sanatara laga soo abaabulay halkaasi ku baajiyey. Dhowr kulan oo aqalka sare qaban lahaayeen ayaa waxaa arbushay sanatara ku xiran filla soomaaliya oo laga soo adeegsaday oo kasoo horjeeda sida cabdi xaashi uga hor yimid madaxweyne farmaajo, islamarkaasina gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in uu aqalka sare sii shaqeeyo. Waan iska aragnay sidii arrintani loo xalin lahaa, dadaal fiican ayaana noo socdo, aniga waxaan aaminsanahay iyadoo arrinta aan laga xalin in filla soomaaliya xildhibaanada saaxiibaday ahay ee kulamada diidan in aan la xalin karin, waana wadnaa dadaalkaasi, ayuu yidhi sanata ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee lala hadlay oo sheegay in aqalka sare hadda aysan jirin wax shaqo ahi oo horyaalla oo aanan ka ahayn hal sharci oo soo gudbiyeen golaha shacabka, taasina ay qayb ka tahay xirnaashaha fadhiyada aqalka sare, islamarkaasina aan iminka la doonayo in dib loo furo. Si kastaba, aqalka sare ayaa doonaya in lasoo mariyo dhammaan sharciyada la xiriira xeerka doorashooyinka ee golaha shacabku ansixiyey, balse guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo gacansaaro leh filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaasi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore madaxtooyada Soomaaliya ugu eedeeyey in ay ka dambeeyaan khilaafka golaha dhexdiisa ahi, islamarkaasina sanatarada qaar lagu amray in aysan tegin fadhiga baarlamaanka aqalka sare, halka kuwa la eedeeyeyna ay guddoomiyaha aqalka sare ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, mar uu isku dayay, dhowr mar ay isku dayeen aqalka sare inay fadhiistaan, ayaa sanatarada ku xiran filla Soomaaliya gebi ahaanba ay imaan waayeen fadhiga sidaasina uu ku baaqday. Dhinaca kale, Sheikh Cali Wajiis oo ka digay hal arrin oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, Sheikh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021, Sheikh Cali oo si weyn u difaaca madaxweyne farmaajo iyo Kayre, Sheikha ayaa sheegay in dalka uu khatar gelin karo haddii aysan dowladda dhexe xilligan loogu talagalay ay qaban doorashada dalka, sida oo kalena aysan tanaasul sameynin mucaaradka islamarkaasina isa soo horfadhiisan. Sidoo kale waxa uu ka digay dalka inuu firaaqo galo ama dowlad la'aani uu noqdo marka uu dhammaado muddo xileedkii madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheikh Cali Wajiis ayaa sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay sameeyaan dadaallo ballaaran oo la isugu soo dhoweynayo dhinacyadaasi si aysan u dhicin fawdo iyo qalalaase siyaasadeed oo hor leh, ayuu yiri. Khatarta la wajahayo waxa weeye haddii dowladda hadda jirta aysan xilliga loogu talagalay oo sharciyadeedii 4 sano ahayd aysan doorasho ku qaban, ragga mucaaradka iyo siyaasiyiinta aysan soo tanaasulin oo aysan ogolaanin muddo inta la eg hala ekaatee inta la xaliimo yaray sheegtay ha noqoto ama ka yar ama ka badan muddo loogu talagalay in doorasho ay dhacdo, noocee doonta ha ahaatee aysan ku heshiin madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka, markaasi firaaqo ayuu galayaa. Waana khatar taasaa marka u baahan in qaybaha bulshada, culimada, ganacsatada inay ka shaqeeyaan in la isu soo jiido siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe hadda talada haysa intaba si dalka khatar u gelin, ayuu yiri Sheikh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, islamarkaasina filla Soomaaliya ku xiran. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadka iyo kan xigaba 2021-ka, waxaana sidoo kale jira isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka aad u xoogan. Xaliimo yaray, haddii aanan malaayiin doolarna la siinin doorasho ma dhacaysa, islamarkaasina waxa waxa yarannahay oo keliya waa lacag. Xaliimo yaray oo caddaysatay in ay lacagta ugu muhiimsan tahay doorasho inay dalka ka dhacdo. Guddoomiye Xaliimo yaray oo ka hadashay barnaamijka Jimcaha ka baxaya BBC dalka Soomaaliya ayaa looga dooday arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha haysta.
xaliim yaray oo hadalladeeda laga dareemi karo caro iyo inaynan diyaar u ahayn inay dalka doorasho ka dhacdo ama ay ka qabato iyadoo aan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo dhexmara saamilayda siyaasadda. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ku celcelisay in haddii aanay helin lacagta ay ballan qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan 7 milyan oo dollar iyo beesha caalamka oo ballan qaaday inay bixinayso 50 iyo 7 milyan oo dollar, balse Xaliime Yarey ayaa u muuqata inay lacagta ay ahmiyadda u leedahay oo aanay u lahayn arrimaha doorashooyinka ee khuseeya doorashooyinka iyo amniga oo la sugo, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay doorasho xalaal halkaasi ka dhacdo. Waxay ku celcelisay in wax walba diyaar u yihiin oo ay doorasho ku qaban karto, balse waxaa hubaal ahay in dalka uu maanta maraayo marxalado cakiran oo aanay doorasho lagu qaban karin, ayay tiri. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa iska fogeysay eedda ah inay kaga sii dartay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii ay sheegtay inaan doorasho lagu qaban karin xilligeeda, ayay tiri. Mar ay 27 bishii Juun hor tagtay, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ka hor sheegtay inaysan doorashada ku qabsoomi karin waqtigii loo muddeeyey, taasoo oo ay siyaasiyiin badani aad uga caroodeen. Su'aalo la weydiiyey oo ahayd ma la isdhihi karaa arrin murun keentay oo xaalkii waddanka uga sii daray la timid, ayaa waxay ku jawaabtay, aniga muran arrin keentay ma aanan keenin, ayay tiri. Waxaa kaloo ay tiri, doorashada waxaa hortaagan dad gaar ahi aniga sida ay ii muuqato, laakiin ma rabo arrimahaasi siyaasadeed inaan galo. Su'aasha aad aniga i weydiisay dad kale ayay ku qosaysaa, aniga ima quseysa, ayay tiri. Taas oo macnaheeda tahay arrinta waxaa hortaagan filla Soomaaliya, isla markaasina ay ka gaabsatay, man rabta inay carbaawdo. Xaliime Yarey oo ka qayb qaadanaysay barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC-da waxa ay ila tahay ayaa dhanka kale codsatay inaanan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loogu yeerin guddiga Xaliime Yarey, maadaama ay iyada oo qura aanay matelin guddidaasi. Waxaan madaxda dadweynaha iyo inta Soomaaliya danaynaysa ka codsanaya Xaliime Yarey guddigeeda inaanan la bixin, ayay tiri. Guddigaasi waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee soo wada shaqeeyey oo isa soo wada garabsaday oo go'aanka soo wada gaaray meeshaasna soo gaarsiiyey, ma ahan Xaliime keliya, ayay tiri Xaliime Yarey. Hadalkan Xaliime Yarey ayaa jawaab u ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si kulul ugu eedeeyey guddiga Xaliime Yarey oo ku fashilmay waajibaadkii qaran ee kal hore loo wakiishay. Si kastaba ha ahaatee, Xaliime Yarey ayaa kusoo afjartay iyadoo lacagtaasi aanan la helin doorasho ma qabsoomi karto. Hadalkani ayaa mucaaradka iyo dad kale Soomaaliyeed aad ula yaabeen. Dhinaca kale, maxaa ka jira madaxweyne Waaro inuu ku biiray xulufada Saciid Dan iyo Axmed Madoobe? Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeynayaa inuu aqbalo ka qaybgalka shirka golaha amniga qaranka ee ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed oo maalmihii dambe uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweyne Waare isla markaasina la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dowladda dhexe, ayaa ugu baaqay Waare inuu aqbalo ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Sheikh Cismaan ayaa tilmaamay in madaxweyne Waare ay u fiican tahay inuu ka qayb galo shirka amniga qaranka, kaasi oo waqtigiisi yahay 5 ilaa 8 bisha July, maadaama uu sheegay inuu matalo shacabka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa iftiimiyey in madaxweyne Waare uu ku xirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si cad uga hor imaaday shirkaasi, wuxuuna ugu baaqay inuu ka laabto mowqifkiisa isla markaasina uu shirka aqbalo ee Muqdisho yimaado. Wuxuu sheegay Barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle in hogaamiyaasha uu hadda Waare la safan yahay ay hadda ka hor isaga ka duubeen cod waqtigii uu khilaafka kala dhexeeyey dowladda dhexe, wuxuuna uga digay in isna cod laga duubin. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa aan ugu baaqayaa runtii inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla markaasina uu yimaado magaalada Muqdisho, waxaana aan leeyahay yaysan cod ka duubin dadka aad la socoto, aniga ayay hadda ka hor cod iga duubeen, sidaasi waxaa yiri Sheikh Cismaan Barre. Hadalka kasoo yeeri guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf xooggan u dhexeeyey madaxweyne Waare iyo dowladda dhexe, taasoo keentay in dowladda dhexe ay adeegsato guddoomiye Barre ee baarlamaanka Hirshabeelle.